nabadoonada iyo waxgaradka magaalada Gaalkcayo qaar kood ayaa dawladda Soomaaliya iyo waxgaradka magaalada Muqdisho ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii loo soo celin lahaa guri uu Muqdisho ku lahaa Allah u naxariistay Yasiin Nuur Xasan oo ka mid ahaa halgamayaashii Soomaaliyeed. Markaan waxa inoo diyaariyay wariyahayaga Burhaan Maxamed Cabdi. Odayaashan iyo waxgaradkan oo shir jiraad ku qabtay magaalada Gaalkcayo ayaa waxa ay ka hadleen in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho antidii uu ku lahaa Allah u naxariistay Yasiin Nuur Xasan oo xilal kala duwan ka soo qabtay dawladihii rayidka ahaa ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in hantidiisaasi shakhsiga uu lahaa. Waxa ay sheegeen in ay dad xoog ku haystaan isla markaana ay doonayaan in ay sidaasi agoontii lahayd ay ku dhaafiyaan. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa baaq u diray dawladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo odayaasha Muqdisho, waxayna sheegeen in Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya iyadoo hadda 2020 la joogo in ay nasiib darro tahay in weli hanti dad Soomaaliya ay leeyihiin ay kuwa kale doonayaan xoog inay ku haystaan. Waxayna maamulka gobolka Banaadir odayaasha iyo dawladda ka codsadeen in arintaas ugu dhaqsaha badan wax laga qabto. Odayaashaasi ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa cabasho la xiriirta hanti uu lahaa Allah u naxariistay marxuum Yasiin Nuur Xasan. Yasiin Nuur Xasan waxaan filayaa dadku aad uma wada yaqaan. Wuxuu ahaa madaxdii dalka xilliyadii xurriyadda. Wuxuu ahaa xubnaha ugu firfircoon ee leego. Wuxuu ahaa oo noqday baarlamaankii ugu horreeyay oo Soomaaliya. Wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya xilligii 1969-kii markii inqilaabku intuusan dhicin. Wuxuu ahaa hantiilayaasha ama maalgabeennada ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya ugu caansan. Ninkaasi hanti badan buu wuxuu ku lahaa magaalada Muqdisho, kuwa private iyo kuwa shirkada intaba. Hantidaas muddo 10 sano ku siman 1969-kii markii inqilaabku dhacay oo dawladdii rayidka ahayd militarigu inqilaabeen. Wuxuu ka mid ahaa dadkii muddo u xiraa dawladdii kacaanka kadibna dalka dibaddiisa u baxay 30 sano ugu dambeeyay oo hadda burbur ku jirayna hadda Soomaaliya oo dhan ba arintu saameysay. Hantidaas wixii hadda ka dhaqan oo ahaa dhul iyo dhismo waxaana soo gaartay hantidaas in lagu hayo boob oo ay boobkaas wadaan dad magac shaati dawladeed iyo shaati shacab labadaba huwan oo qabiil. Sidaa darteed waxaan rabnaa saaka halkan inaanu ka sheegno hantidaas sida ay kala tahay iyo hadda midda qeyla dhaantaan keentay iyo meelaha ay ku salaysan tahay haddii Ilaahay idmo. Ergadaasi marka hore waxay ka socotaa hanti tiro badan oo uu lahaa ninkaa hore loo soo sheegay Yasiin Nuur Xasan iyo walaalkii Yuusuf iyo dad la mid ah. Waxay ergadayadaasi ku socotaa marka imaamka guud oo beesha abgaal ama mudulood bay ku socotaa. Waxay kaloo ku socotaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo cusub. Waxaan ka ergoonaynaa hanti agoomeed oo lagu takrifalay hantidaas oo tiro badan cid waliba waxa ay gacanta ku hayso ama kula jidho baanu kala hadlaynaa. Meesha abgaal waxaa gaar ah aan kula hadlaynaa ergada imaamka iyo ugu diraynaa duqa magaalada baar bulsha dhinaciisa ku beegan raad iyo mariinu guriga ku yaal oo dhul bannaan oo weynan ku ogeyn oo Yasiin Nuur Xasan lahaayo deganaan jiray gurigaas. Ninkii hadda la magacaabayo iyo abgaal baa gacanta ku haya Yuusuf Gaab, Yuusuf Yare. Sababta uu u qaatay oo ugu hayana anagu ma garanayno. Haddaanu garanayna kama ergoonayna isagaanu ka ergoonayna. Guriga kale wuxuu ku yaalaa sugunta Liido. Waxaan u soo jeedinaynaa imaamka iyo guddoomiyaha gobolka. Waxaan u malaynayaa kolay reerahaasan sheegayno way garanayaan, labaduba inay garanayaan baa suurtagal ah. Waa dadkaas hantidaas iyagaa iska leh. Waxaan rabnaa inay gacanta ku qabtaan oo boobka ka qabtaan annagoo odayaasha Cumar Maxamuud ergadaas aan soo jeedinayna. Waxaan halkan hadda ka sheegaynaa
هذا الكود ياشو شيئين وهذا الشروع حقيقة وحانوا لنا هي دولة الصومالية إملا مدحوين رئيس الوزراء هدي إلى كورو هي قدومية دوق مقالة لما أنتين أضياشا دقنكا يقورتيدا وغريبا يوسي مدين أضياش أبقال وحان عطسانينا أولينا ويرقاكنا ويدينسو قدبينينا قرياهاس أغون طوليا دهي ياسين والحسن كسوشي دي الله نحريستي هدانا أغون طوليا دهي بوبكا إيا هديلا يتبكور إفرقلينتا إيا دماعيقون هدو وكمو وغضا حمر وحان لينا هاي أرنتاسا يرقاكنا هاي هلا تشوتشيو وحمانت اللي دوني يا صومالي نيمو ومد نيمو وإن نكجورو بربركي يا هلاقي إلى كوبيا سكاشن كي دعي وإن صومالي مد الله هلو وإن جعنا هاي سبسطو وحلوه اللي كرانا وحي تاين عدالة الله هلو دولة عدالة سميصو قبائل كي يدتك مضحرة وحي عدالة سميان أنا هاد عدسي جاي عن أضياشي باكها اللي وحكومة شهية ياسين نور حسن والي يقين باسمه سيد ديغان كأكولي يا حمر والي يقين مسؤولية دي وصوغة بتي وحي وآها والي يقين وضياشي قهر ريجي باشر رحي وحان مركة عدسانينا وآنولينا وصيباريرا أسو تشيدينينا وحي هانتي قود وأولي هاي سيدي رجي هربا وشيغين وإمانينا وحالا غلا حسابتان وحكا حسابتان لدونا عدة إماني سحمر والنصيب درو ما انتي تقو انتا مدحوينيها أفراد دالك حكومو ان ولي باب كي هنتي دا أمدو وصعدو وداد كي هادبال حسوسينا يوحي دعي سياشن يكو دي اي فدمدي سومالي هالكا كالاقارسيسي وحان قعد سرنا أرماها النوع عاسا اتكستوكوها ولن انا افراها كلاب بحضو بران محمد عبدي بونتلان تي في قالكعيو.